qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka wadan iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga wadane ayaa maanta si heer qaran madaarka diyaaradu ka soo dagaan ee kana duulan Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay Cabdullaahi Maxamed oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga wadane ee antiisa London. Soo dhaweyntaasi kadib waxaa halkaas ka hadlay madaxdi kala duwan ee ka tirsan xisbiga wadane ee soo dhaweeyay Cabdullaahi Maxamed, waxaana ay sheegeen inay ku soo dhaweeyeen ciidda dalkiisa hooyo. Waxaana hadaladii ka mid ahaa sida tan: Cabdullaahi Maxamed Maxamed Abakar oo inooga yimid dalka Ingiriiska magaalada Bristol, waa xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Wuxuu ka soo gartay xilal badan xisbiga oo ay ka mid ahayd xogayaha dhaqaalaha, xogayaha siyaasadda, iminkana wuxuu ku jiraa guddiga magaalada Bristol ee xisbiga wadani. Waxaan leenahay mudane Cabdullaahi, soo dhawow oo ku soo dhawow dalkaagii, oo ku soo dhawow hoygaagii, oo ku soo dhawow xisbigaagii. Hoggaanka xisbiga wadani ee magaalada Bristol ee carriga Ingiriiska, waxaan ku leenahay Cabdullaahi, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow taageerayaasha xisbiga wadani ee heer qaran, heer degmo, heer gobol, intaba ku soo dhawow Cabdullaahi. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa waddankeennii hooyo oo runtii ahaa ee waddanku waa hoyga, waa waxa ugu qaalisan ee dad bini'aadmii leeyihiin. Hoygii baan kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow. Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhaweynay professor aad iyo aad u qaaliya, ahna xubnaha xisbiga ee UK. Waxaan leeyahay dalkaagii hooyo, ku soo dhawow. Waxaan leeyahay xisbigan waa xisbi aad u wanaagsan, waa xisbi halgana, waa xisbiga badbaadinaya qaranka. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan la hadlayaa weliba dhalinyarada waddanka. Waxaan leeyahay waddanka hala badbaadiyo, badbaado qaranbaan maanta u taaganahay. Maantana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa Cabdullaahi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo eray mahadnaqa ka yidhi Cabdullaahi Maxamed oo xubin sare ka tirsan xisbiga wadani laantiisa la dhana. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: marka koowaad waxaan anigoo ka faa'iidaysan runtii fursada qaadanaha, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo faamilkaygii aan kaga imid iyo saaxiibaday waddankii iyo caruurteedii xaaskaygii. Waxaan idhahaa waddankeenni waa nabadka awalan. Intaa kadib runtii marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga runtii teedalka kala duwan leh, professorada, garabka dhalinyarta, gaar ahaan waxaan isagana halkan ooga diriyaa salaan qaaliya guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay oo aanan qiyaasi karin runtii dareenka farxadda leh ee laygu soo dhaweeyey, hadday xisbigii tahay, hadday tahay faamilkaa ka soo jeedo, hadday tahay guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Alleybaday, hadday tahay dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarta, dhammaan runtii dadka aqoonyahanka, chief aqlada, runtii dad aanan totalkooga halkan aanan ku soo koobi karaynin, aniga runtii farxad weyn ayay ii tahay. Gobolka Duuba soo dhaweyntaas ayaa ahayd mid meeqaankeeda aad u sareysay, isla markaantaasna ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiinta xisbiga wadaniyad Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Fiishe ka caalamiga Kalsan.